horta waxa weeyaan sharci ba ayaa ka yaala in aanu ilaa inta qofka u dambeeya ee degmada maxamuud hayo uu kaarka qaadanayo in aanu hawsha wacyigelinta degmada aanu wadno gudoomiye maxamed aadan iyo qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee u cid waxay ka hadleen wajiga labaad ee diiwaangelinta ka socota Soomaaliland waxaan yiraahdeen dhammaan shacabiga Soomaaliland waxaan ogeysiinaa in diiwaangelintii gobol iyo degmo meel fiican ay marayaan run ahaantii diiwaangelintaasina maanta shacabiga Soomaaliland inay run ahaantii ay dhammaantood isdiiwaangeliyaan gobol iyo degmo kasta ay joogaan waana xaq u leeyahay muwaadinka Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu isdiiwaangeliyo codeeyana run ahaantii gobolka Marwada Jeex gudoomiyaha gobolka Marwada Jeex ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka anigoo ah Maxamed Aadan run ahaantii hawsha si ballaaran ayuu xisbigu uga qayb qaatay sidii ay dadku isku diiwaan gelin lahaayeen hadday noqoto degmooyinka iyo hadday noqoto degmada Hargeysa inta ku xeeran oo dhan run ahaantii gudoomiyasha degmooyinka anigoo mahadnaqaya xisbiga cadaalada iyo daryeelka anigoo gudoomiyaha gobolka Marwada Jeex si fiican bay u shaqeeyeen waxaan xusi karaa oo kale run ahaantii gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Maxamed Masmas run ahaantii aad buu u dadaalay waa gudoomiyasha aan xusi karo gudoomiyasha kalena way dadaaleen run ahaantii waliba gudoomiyaha maalin dhaweed waxaa shahaado siiyay sida fiican ay uga shaqeeyeen diiwaangelinta degmada Maxamuud Haybe maamulka dowladda hoose u jooga ayaa shahaado siiyay sida fiican degmada Maxamuud Haybe uga qayb qaateen degmooyinka kalena waa saasi la mid ah waanan u mahadcelinayaa gudoomiyasha kale degmooyinka xisbiga cadaalada iyo daryeelka aad ba u shaqeeyeen iyo maamulka gobolka Marwada Jeex oo gudoomiye ku-xigeenkayga iyo madaxda gobolka oo aad ba u shaqeeyeen waanan u mahadcelinayaa inta markan ka tago dhammaan waxa la yeeshay shacabiga inay runtii ay wax yar ayaama yar baharsan in ay ayaamaha yare janisku ina siiyay inaan ka faa'iideysano dhammaan dadka isdiiwaan geliyaan anoo ah gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cid hawshii diiwaangelintu meel fiican ayay inoo maraysaa inkastoo waxa weeyaan maalmo kooban uu ka haray xilligii ay inoo sheegeen Komiska Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland degmada Maxamuud Haybe oo ah degmooyinka ugu codka badan la xilliga doorashooyinka waxa weeyaan hawshan horta waxa weeyaan sharci ba ayaa ka yaala in aanu ilaa inta qofka u dambeeya ee degmada Maxamuud Haybe uu kaarka qaadanayo in aanu hawsha wacyigelinta degmada aanu wadno doorkan goobaha wacyigelintu goobaha kaarka laga qaadanaya aad bay u kala fog yihiin waynu ognahay kaar qaadashadu maanta waxa weeyaan hubka kaliya ee aynu ku dagaalamano annagoo taa og waxa weeyaan qof kasta oo degmada Maxamuud Haybe jooga waxa aanu doonnaa inuu kaarka uu qaato hawsha diiwaangelintana iyo wacyigelintana insha Allahu ta'ala waanu wadanaa waynu ognahay maanta xaaladda waddankeenu uu taagan yahay maanta taanis bay ayuu qof kasta oo reer Soomaaliland u yaala waxa weeyaan farteena in aynu ku ciilbaxno oo waxa weeyaan qof kasta kaarka uu qaato waxa weeyaan halkan waxa aan uga mahadnaqayaa gudoomiyaha xisbiga u cid injineer Faysal Cali Xuseen oo waxa weeyaan hawsha aanu wadno qayb la xaal la ka qaatay Rabila Ahmed Diriye iyo Cabdiraxmaan Gaciiro telefishinka CBA magaalada Hargeysa واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تنبات كش بنكرتها